waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan kaga hadlayno xaaladda siyaasadeed ee dalka marka uu ku jiro. Muddo dheer ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka soconayay shirar kala duwan oo u dhexeeya madaxda dalka. Madaxda maamul goboleedyada ayaa si gaargaara isku arkayay madaxweynaha iyo qaybo ka mid ah madaxda maamul goboleedyadana sidoo kale iyaguna si gaar ah ayay markaa u kulmayeen. ugu dambeyn isjijiid dheer kadib madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa waxa uu ku baaqay maalinta biri ah oo 3-da bisha Abriil in shir la isugu yimaado ay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir kaasoo looga arrinsanayo marka doorashada dalka uu galayo. guddi xeerxeerin ah ama gogol xaar u ahaa shirkan Muqdisho ka furmaya ayaa baydhabo ku shiray inkastoo madaxda dowladaha Jubbaland, maamul goboleedyada iyo Puntland ay ka soo horjeesteen xalana ayay ku dhigeen markii ay ka soo dhigeen magaalada Muqdisho waxa ay shuruudo hor dhigeen in madaxweynaha shir ay la galaan. SGG deer kadib beesha caalamka ayaa soo kala dhex gashay oo mar kale leeyahay waa la isku soo dhawaaday. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee dalka sid uu yahay waxaa qadka Zoomka ee dalka Kenya ku jira guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya, siyaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dalka gaar ahaan geeska, Faarax Macalin. Guddoomiye, waad maqlaysaa? Waayahay, soo dhowo guddoomiye. Marka xigta waxaan rabnaa si guud xaaladda siyaasadeed ee dalka, ismariwaaga arrimaha siyaasadda amaba doorashooyinka, maxaa kuu muuqanaya guddoomiye Faarax? Waxaa ii muuqda rabitaan ay labada maamul goboleed madaxdooda ay rabaan oo ka dambeysa faragelin aawan oo ajnabi ah oo ay leeyihiin waa in farmaajo meesha la dhaafiyo. Haddii kala danaha khaaska oon Soomaaliya ka leenahay kama salgaari doono oo way naga hor imaatay. Marka doorasho in la sameeyana diyaar uma aha. Waddankiinu horey u socdo oo maaragtay intii lagu xisaabtamo doorashada waqti kale loo qabtana diyaar uma aha. Sii wad soo wad waxay iyaga wadaan waxa weeyaan farmaajaha ka taga meesha. Marka horta waxa weeyaan caqlixumo meesha ugu hooseysa weeyaan nin madaxweyne oo waddan joogo oo xukunka haya asaga oo leh war doorashadii aan qabanna farsamooyinka loo dhigay inta jeer oo laysu imaaday ilaahay u sheegi karo. Mar allaala markii ay waxyaabo shuruud soo dhigaan shuruud intii laga yeelo la dhammaystira haddana haye horey aan u socona yaadmay waa ka diidna haddana la oranayo. Marka waxa weeyaan haatan halka sheego hare keli waxa weeyaan in uu ninka madaxweynaha waddanka u dhaartay iyo baarlamaankii waddanka u dhaartay ay go'aano gaaraan dhaba sifa marxaladan looga gudbo laba Soomaali looga gudbi karaa doorashadii oo waqti loo qabto cadcadadan iyo qaabka loo qaban lahaa. maadaama hadda sheekadii maadaama qaabka loo qaban lahaa ay fara badatay oo markii la dhaha guddiga kusoo darsada dad idinka intaa doontaan anig 11 kusoo daraya oo dowladda dadka haysta markastaba advantage yar bay leeyihiin 10 soo magacaaba la dhahay korna ama 10 anaga weyna soo magacaabina laakiin 11 aan kula magacaabno oo nidaam oo siwaba yani sinaba bidaxan uma bixi kartid midigna uma bixi kartid horeyna uma socon kartid waxa weeyaan waynaan gadaal u soconaa wax kaloo meesha ku jirta maaha ay tahay. waxaa loo baahan yahay in baarlamaanka qaranka uu go'aan gaaro muddada la kordhiyo muddo maaragtay lagu sameyn karo doorasho dhammaystiran oo ninna uusan ka hadli karin oo ay one man one vote la sameeyo intaa horteedna ammaanka iyo waddanka iyo wixiisoo dhanba la sugo muddadaan kama yaraan karto. waayahay, waa mahadsantahay guddoomiye. Waxaan rabnaa ajendaha madaxweynaha ama ololahii madaxweynaha wuxuu ahaa dalka in doorasho qof iyo cooda ay ka dhacdo sida uu ku rajo weynaa muddo dheerna uu kusoo celceliyey shacabka hortoodana uu ku saxiixay dalka doorasho qof iyo cooda inuu galayo. markii la isku dhigay maamul goboleedyadii ay dhinac noqdeen madaxweynaha wuxuu sheegay inuu ugu tanaasulay maamulada qaar oo ku dhigay dalka doorasho qof iyo cooda inaysan ka dhici karin. gacan shisheeye oo na soo dhex gasha oo xalkeenna gasha anigoo ka cararaya la ajligeed waxaan ku raacay ra'yigii ay wateen maamul goboleedyada tii iyagu ay wateen haddii lagu raacay maxay tahay guddoomiye sababaha kale oo ilaa hadda ay ugu dhagan yihiin doorashada dalka inay fasaxaan? iyaga waxay doonayaan si uusan kusoo bixin farmaajo mise nidaamka hadda jira xukunka hadda jira uusan dib ugu soo noqonayn.
iyagana ma rabaan waxaa rabaan waxaa seyto dadkii danaha khaaska ka lahaa wadamaha ajnabiga ahaa oo danaha khaaska ka lahaa soomaaliya oona badan haddii marka waxa weeyaan nin waxaa la yidhi nin naagtaada ujeeda gabadhaada laguma karo waxa weeyaan wax kastaba tanaasulaad kasta ha samayso hala sameeyo ma uu farmaajo meesha dhaafi beri oranaya ani waan ka tegay meesha qof kale hala raadi wax aan midda ahayn oo qancin karto labadaa nin ma jirto anaa idiin sheegidaysa waaya interestiga marka ugu jira in farmaajo oo ay ku dadaalaan inuusan dib usoo noqonin maxay tahay maxaa ugu jira faa'iida ama iyagu ha noqoto ayaga malaha ayaga malaha wadamo kale ayaa iskale oo imaaraadka ka kow tahay annaga meeshan hadda aad degannahay waxaan marnaba la qarinaynin oo ay dad dowladda ku jira ay sheegeen oo ay leeyihiin annaga soomaaliya waxaan la heshiinaya marka farmaajo meesha ka baxa waaday fahamtay soomaa waa gartay marka kenya wadanki ani aan ka tirsanaaba wadamaha maaragtay taa dadka kolley taliska hayo anigu horta siyaasadaanada waa wadan baska dimuqraasiya waan ka soo horjeedaa waxaa faragelin lagu samayn karo wadan kale ma jirtaan idi soomaaliya arrimaheeda gudaha iyaga ha dhammaysato annagana xukunka markaa jira aana la xisaabtanaan idi waaya laakiin dad maangaab ah oo wax yaroo basiyada iska dhaadhiciyey oo dad yaroo kaleo maaragtay lagu shaqaysto oo maaragtay meelaha joogaan iyagana ku adeegan hayaan ayaa wax kale ka dhaadhacsan laakiin ha gaadhe hadda waxay soo caddaatay annaga haatee dhanka annaga in waddadii lahay waddo khalad ay ahayd oona suurtagal ay tahay sida ugu degdegsiye badan in waddadaa laga gudbi doono laakiin muhiimadda meesha jirta waxaa waaye faragelinta ajnabiga oo ee ku saabsan soomaaliya oo dan soomaaliyeedna aana meesha ku jira danahooda iyaga wadamaha seyto ay khaas ku yihiin iyo dadkan camiilka iyaga isticmaalayaan oo dad yacni lagu adeeganayo ka umadiina noo soo baabiya annagaa wax kasta diyaar idin leh oo meesha jooga marka meesha waa iska cad tahay arrintii wax geed lagu soo gabanaya maaha waa trism waxa weeyaan waa khaayanalwadanimo cad oo qaawan weeyaan hadda isaga hadduu tilaabo adag qaadi waayo khaayanalwadanimadii wuxuu noqonayaa aiding and abetting nin maaragtay garab u noqday buu noqonayaa hadduusan tilaabo adag oo halbowle ah oo si degdeg ee looga gudbo loo soona afjari nimankaaseeto waxaan ay wataan oo waddanka lagu burburinaya qaranka asagana wuxuu noqonayaa maxay ahayd party tweet waayahay marka horta ha ogaada farmaajo tanazilaadka uu samaynayo shaksi ahaantiisa wax isaga uu leeyahay maa wuxuu tanazilaad ku samaynahay waa qarankii soomaaliyeed weeyaan meel aanan loo dhaafi karin baa jirtaa muqadas weeyaan you cannot go below certain levels waxa laala wixii uu samayn karay uu sameeyo asaga ku saabsaneed laakiin hadday tahay qarankii maxay ahayd hala baabiiyo mad kale halaga iibiyo taa inuu ogolaado maaha inuu tilaabo adag qaaday weeyaan waayahay gudoomiye waxaad tusaale soo qaadatay inay ka dambeeyaan puntland iyo jubbaland inay gadaal ka riixayaan waddamo shisheeye oo tusaale aad usoo qaadatay waddanka hadda adiga aad joogto oo aad markaa guddoomiyaha ka soo noqotay imaaraadka waxaan kala jeedaa kenya iyo imaaraadka farmaajo madaxweynaha 4 sano ee hadda sii dhammaanaysa xukunka hayay muxuu caqabada uu ku ahaa uu ka hortaagnaa kenya iyo imaaraadka oo ay u diidan yihiin in dib uu usoo noqdo wareedhe horta waxaa la isku haysta waa khayraad baan ku sheegay anaa ku sheegay dhegeysa imaaraadkana imaaraadka meesha ayaga ku jiraan oo ay saqajaanimo ku dhaqanhayaan imaaraadka ay wara wadamaha khaliijka carabta waxa weeyaan maraykankii reer galbeed baa ka dambeeya soomaaliya in khayraadkeeda lagu fadhiyo ilama reer galbeed gacanta ay u gasho iyo wixii ay ku adeeganhayaan sida imaaraadka oo kale iyo wixii lamidka ahaa iyo wadamaha kale oo jiraankana nin bahalihiisa uu ka goosto ethoobiya in ka goosato kenya in ka goosato horta waxay ahayd wax mar hore laga dhameeyo oo lagu soo heshiiyey keliya waxaa dhacday oon idiin sheegayaa oo dhaba in wixii taxnaaceenkaas oo xirnaa oo duwaaladii xirneed xarigii xirnaa inuu xarigii meel ka furtay meeshuu ka furtay waa meesha ethoobiya ethoobiya baanan diyaar u ahayn mar dambe in soomaaliya dhibkaasiyto lagu sii wado wixii horeba nimankii semitiiga ahaa hadalkiis waxaan udhegeyso nimankii semitiiga ahaa oo abisinians la oran jiray oy ahaayeen amxaare ee tigre ahaayeen waxyaabihii hore ay soo wadeen ninkii abiyaha uu ka bedelay wuxuu yidhi maya soomaaliyana lugaheeda ku istaagto xaqeedana ay qaadato khayraadkeedana ay ilaashato ayala soo baxdo xuriyadeedana loo ilaaliyo weliba garab loogu noqdo annagii heshiiskii noo dhexeeyey oo ahaa mutual heshiiska noo dhexeeyey oo kenya ee soomaaliya warreer wax baan ku sheegay dhegeysa horta caqli baa loo baahanya meesha caqli baa loo baahanyahay waddannimona waa loo baahan yahay
odanima ani tayada waan ilaashanaya waxaan ku ilaashanaya in ay dan ku jirin dad ba Kenya ka dhaadacsan dibka Soomaalida inay tahay qadiyad muqaddas oo Kenya ay markasta inay daba socoto ay tahay ana waxaan leeyahay dibka Soomaalida ma noqon karto qadiyad Kenya ay mustamir ku noqon karto ay daba socon karto markasta waayahay dad bay heshay dad ay ku adeegtaa la helay iyaga kelima ah imaaraadka imaaraadka mudaa maaha mukhaabaraadkooda ma Nairobi jaar inta wax kasta ma laga ma wulahay idinkana futoolnimada soomaaliga iyo caqliga soomaali baan ku sheegay caqliga soomaali meeshi uu gaaray laciifnimo iyo dhucfi meeshi uu gaaray dhucfi meeshi uu gaaray waxa weeyaan wax ma aragtay wax lagu tilmaamo anigaanan garanaynay bay ku dhaqanayaan wax lagu tilmaamo yacni khasiisnimo meeshi ugu dambeysa qarankaadi ood baangad u haysato oo aad weji ka raadsanayso ummada kale ummada kale aad weji uga raadsanaysa ayaa meeshi ku jirtaa marka laakiin kii ninka u dhaartay dembiga iyaga ma laha iyaga waxa weeyaan waa khayaan wadan meel hal jizuule halkaa jizada waa in xarig inta luqunta laga geliyay meelaha lagusoo maaragtay la dal treason waxa la dhahaa ninkaas galo waxa weeyaan waa only one punishment waxa weeyaan death by hanging hadduusan sameynaynin uusan wax caynka yuusan sameynin laakiin waa inuu qarankii badbaadiyo oo tallaabadii horey loo qaado beesha caalamka beesha caalamka mahooyadaa masaabaha beesha caalamka beesha caalamka holda waa niman safiiraha waddankooda lasoo diray ninka hadda beesha caalamka safiirka maraykanka wuxuu lamid yahay safiirka soomaalida oo maraykanka joogo ma faragelin karo arrimaha gudaha waddanka ma faragelin karo waad gartay sooma safiirka ingiriiska ma faragelin karo waaya mid aan safiirka beesha caalamka kusii soconaya madaxweynaha wuxuu soo saaray warqad uu isugu yeeray maamulada in berri shir uu furmo maadaama lasoo xiirxiiriyey muddo dheerna lasoo shaqaynayo madaxda jubbaland iyo puntland oo hadlay xalay isaaka waxay yidhaahdeen casuumaddaas madaxweynaha kama imaane beesha caalamka ka imaatay waana ka aqbalnay maxay ka micno tahay guddoomiye arrintan hooyada iyo caalamka sheegaysa iyo eygii ku soo dirsaday iyo adigoo eey ahoo dhanba orod meeshooda uu ka waddankooda fiiri aan warkuu sheegay annaga waddanka annaga xorriyadda 3 sano aanan haysan oo ingiriiska uu naga tegey ayaa ninkii madaxweyne ku xigeenkii madaxweynihii jaramooge oginga odinga iyo waxaa isqabsaday ninka la yiraahdo jomo kenyatta jomo kenyatta wuxuu yidhi waddankan waa xorbi waan xoreynay buu yiri gumaystahana waan ka xoreynay buu yiri ninka gumaystaha weli daba socda ha ugu taga waddankooda xagga dabada ha ka leefo bacha walambe mataco huko kwao macnaheedu waxa weeyaan orod meeshaasito ugu noqo maxay ahayd qurun iyo maxay ahayd gabaad ugu noqo annaga waddanka annaga xor buu noo noqday waayahay maamulada ninka beesha caalamka beesha caalamka beesha xamar gudaheeda kale oo la fiirinayo oo nin safiir oo kale intuu jilbaha isku dhaadhaca ka bacdaordayo iyaga ilaalinaya meeshao dhan intilaabo laga qaado xalana horta waxa weeyaan waa qarankay ka mid tahay ciidanka amisonka amar la siiyo nidaam kudi la yidhaahdo wixii command and controlka hata ciidanka amisoma inay la wareegaan dowladda soomaaliya jamhuuriyadda soomaaliya inay la wareegto meelaha halbowlaha oo gudahan iyaga al-shabaab inay kula dagaalamaan dibaddeed maaha inay soomaaliya gudaheeda arrimaheeda dhexgalgalaan oo loo isticmaalo maaha mana loo isticmaali karo oo hadda haddii maaragtay ciidamadii aan ma garanayo wax kasta waarama cadi libaax iyo maxay gorgor ugu yeer waxay doonan laakiin ciidamadii qaranka soomaaliyeed amar haddii la siiyo way si kuya garaynayaan meesha oo waxaa loo baahay in amar intii la siiyo waddan la hanto dadkii ajnabiga meesha ku jireena warqad la qoray wareegta keliba ku filan haa cabdullaahi farmaajo nin allaale ninkii ajnabiga oo ku jira meeshan hadduu isku soo dawaangelin waayo 7 beri gudaheed iyo wuxuu waddanka ka hayo waxa weeyaan waxaan u qaadanaynaa inuu sharci darro waddanka ku jiro intaa keliba ku filan adduunka aan kuu sheegay adduunka hebel baa hebel ka xoog badan ma jirto inaan kuu sheegay waa dhaqan soomaali kale iska dhaanaysa Taiwan baa u jirtaa China, Taiwan baa u jirtaa China, waxay u jirtaa hal yar straight tier baa u dhaxaya. Cuba baa u jirtaa Mareykanka 90 km. Oo maaragtay ay waxay doonta ku sameyn karo Cuba oranaysa horday xaga maaragtay Mareykanka adaa lagu yiraahdaa kiriya kud lagu oranay.
waayahay gudoomiye waa maasan tahay waxaan rabaa iyagu ku dhowdo beesha caalamka safiirka qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo midka Mareykanka u joogaba haddii siyaasadda Soomaaliya ay dhexdhexaad ka yihiin tanaasulaadka uu sameeyay madaxweynaha oo adigaba hadda gudoomiye aad ka soo sheekaysay intay arkaan xalka fiiriyaan soo ma qumanaan lahayn inay yidhaahdaan tanaasulka madaxweynaha qaranka uu sameeyey iyo saddexda maamul gobol ee kale iyo gobolka Banaadir oo isku duuban labadiina ma fahmi karno ciladaha hadda jira aad sheeganaysaane soo heshiiya madaxweynaha wuxuu joogaa fillada la soo heshiiya waxaad la soo heshiishaanna ummadda ula soo baxa inay dhahaan miyay ahayd mise waxaa qumanay sida hadda ay sameeyaan oo xalana gadaal ay ka gashtaan warheedde waan kugu bilaabo waxaan ku yidhi imaaraad iyo waddan kaloo afrikaan ahi waxaan daacuftan meesha ordaysa oo dhanba ma aragtay oo yeyda ah waa la soo diray libaax baa soo diray libaaxa soo diray waa maraykanka iyo reer galbeedka arkaysa ingiriiska scandinavianska oo norwegianka kulli waxaa sii tagayaan marka iyaga afka kuma dhawaaqayaan oo hadde waxaa weeyaan xeeladii ay weligood ka isticmaali jireen ay isticmaalahayaan laakiin dhab ahaan waxa ka dambeeya waa iyaga waay shirka biri marka ninkii loo baahnaa inuu yidhaahdo listen dhegaysta yidhaahdo sidan iyo sidan iyo sidan baan samaynay idinka maxay tahay afkaartiina keli hataa la doodi lahaa mawaxaad istusteen demokraasiya noocan hadda ayaad istusteen ay tahay maya ha wada heshiyaan lama heshiinayo nin kariban oo khaldan tuug adi maxayad qori haysta ummadda boobahay oo lyn hayo iyo miya iyo boliistii la rabtay inay tugada soo qabatay ma heshiin kartaa marka waxaa loo baahan yahay si cilmiyaysan in loogu sheega marka hore represent your case laakiin at the end of the day ugu dambeyntii go-aanka anaa iska leh adi marid anaaleh qaranka soomaaliyeed waa xor intaa keli weliba hadduu dhaha welibo he reads them rights act hadduu ku yidhaahdo haddaad ku xadgudubtaan bahalkii tilaabo cad oo maaragtay tiida diblomaasiyada oo adduunka o dhanba ka ahayd ayaan maaratay ku dhawaaqay maxaa hadduu fijiyo safiirka maraykanka iyo ereyga maxay ahayd ergeyga khaaska kulli si wax buu diri karaa wax laga qaadi karana male waa sax waayahay shalayba haysan baa dirtay maantana waa inuu ogaadaa in kan la diraya hadduu tilaabo yaa siiyey horta fursadda who gave them hadda ruushkii dad kalaa soo gala yidhahdo waxna ma socon karto jiina waxay leeyihin ma socon karto gardarada hala daayo soomaaliya ha laga daayo waay fatsama marka horta hadda wax laga cabsanaya security council intii la taga ayaa lasoo qaraar maraykan ay wataan ingiriiskii iyo faransiiska ay wataan iyo qurunkii hore oo afrika soo gumaystay oo soo adoonsaday haddana doonaya khayraadkooda inay la wareegaan faransiis oo doonaya inuu galbeedka africa wuxuu ku hayo ku sameeyo soomaali aan fiirin karin macron markii ugu horreysay oo u yimaada annaga waddankaana wuxuu yimaada wax kale uma imaan waayahay waxaan rabnaa waaya gudoomiye waa maadsan tahay shirkan usoo noqonaynaa innagoo kasoo bilaabayno sebtembar wixii ka horreeyey saddex mara waxaa lagu shiray magaalada samareeb dhuwa samareeb ee galmudug ugu dambeyn muqdisho la yimid sebtembar 17-keeda heshiisa la kala saxiixday waa t jubbaland iyo puntland ay kasoo horjeesteen marka ay qadiyad iyo wax kale ay tilmaameen kan hadda biri furmaya rajo intee la eg ayaa gudoomiye laga qabaa in uu miro dhalo doorasho laisku waafaqsan yahay in ay isku soo raacaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda wareede waxaa la yidhi ninka qof hadda ku yimaado ku dhahaa 30 kutub oo axkaam baan hayaa oo cilmigeedana ilaahay baa isiiyey oo haramkan kusoo bartay oo inaan ummadda nayta wax u qabtaan rabaa kaama akhrisanaya ayaa ka adag baa la yidhi adi wanaag kastaba keen wax wanaag soomaali oo laga akhrisanaya malaha waan kusoo dhamaystiray nimankan waxaan waa madadaalisay umadadaalinayn iyo waqtiga ku dhammaaday nasiib xuma markii hore isla xukunkiisa dad kamid ayaa la shaqaynaya nimankan maxaa wixii mar hore loo hirgelin waaye one man one vote way soo caddaatay hadda in xukunkiisa dadka ku jiray oo asaga u aaminsanaa ay asagana laqdaba ku wadeen oo maaragtay yaa ka mid a gudoomiye yaa ka mid a warheedna waad garanaysaa anigu hadda maafka kuma ballaarin waad garanaysa waxaad garanaysaa aniga weydinaysaa kowde maya waxaan rabaa xukunka dowladda madaxweyne farmaaji u hogaamiyo dad kamid a waxaad leedahay waxay la shaqaynayeen dowladaha hadda diidan doorashada qof iyo codna inay ka dhacdoshaqaynayey waa lala shaqaynayey hadda iska caddahay idinkana waad garanaysaan isweydiya waxaan kuu sheegahayaa aniga dhegayso
walaalo been been aan iska cad oo banaanka taagan oo maarat geed aan lagu soo gabanaynin iyo dulmi iyo khiyaano iyo buqmagoysnimo iyo ummad in la baabiyo la rabo ayaa meesha ka socota. Waa gar. Ummaddan ninkii xilka qaada u dhaartayna ha badbaadiyo, ilaahayna isku xiro, ummaddan ha isbadaliso. maamulada hadda Puntland iyo Jubbaland oo aan ka hadlayno oo heshiisyada badan ka baxay shacabka ay matalaan iyo isimadii iyo xildhibaanadii deegaanadaas iyagu ma arkaan qadiyadan Axmed iyo Saciid inta badan ay heshiisyada ka baxayaan? Axmed iyo Saciid maanta haddii la soo qabto labadoodaba maxay ahayd ma garanayaan jeelkiina ma labaatan jiro waa ladhaha mid la dhahay wax la dhihi lagu tuuro ka gees ilaa ka gees Puntland iyo Jubbaland waxaa weeyaan dabaaldeg baa ka dhacay ilaahay mashiika shaki kuma jiro. May hadda hadlaan guddoomi oo ay yiraahdaan annagaana hogaamisaan oo wada qalad aad nagu wadaane xabad baa ku foorataa kismaayo habeen kasta nin baa lagu dilaa maskiin baa lagu dilaa xabad lagu dhuftaa waa lalaay dadka Puntland waa kaad arkaysa wasiirka oranaya zuub aan nagu fooraarinayna guri kasta ayaan qori keenayna carwaa ninkaad isdhaqaajiya marka waa dadkii waxa weeyaan waa lalaanhaya masaakiintii waa lalaanhaya shacabku waa lalaanhaya waay waay ciddii inay badbaadiso loo baahnaa oo ciidanka qaranka intay u diraan nimanka la badbaadiyo ahaa Cabdulaahi Farmaajo ciidanka qaranka ummaddaas ummadaha meelaha degan oo Soomaalida ah oo xoogga lagu haysto oo la iska dilahayo oo la iska laamhayo oo wax ilaahay intoo daryeel loo hayo aanan jirin masiirkoodana lagu ciyaarayo beesha caalamka meelaha lagu dhahayo waxa weeyaan maxay ahayd waa ninkii inuu badbaadiyo la rabay isagu walaalo ciddaasiitu badbaadi haddii aad fulaynimo ay meesha ku dhigtay ood badbaadin karno oo go-aano calo adeeg leh oo kama dambays aan qaadan karin maxaa dhe meel kastabaad u ogolaatay waxaa kaadi badan waa loo gogolbaday hadday gogosha laakiin habeen dhan maalin kasta gogosha asaga hadda wuxuu marahaya meesha ugu dambeysay ummadda Soomaaliyeed asaga ay ku haysatay ay maaragtay la arkaa in wax isdhinto oo la yiraahdo ninkan awlo adeeg qaranka uu jecel yahay waa wadani iska cadday far badan oo maarata soo baxa wadanimadiisa way cadday taa iyada hadda mid la isku hayst waaye laakiin waxaa la oranaya inay wax adeeg baa waaye biri shirka wuu furmay kaba soo qaad shirka hadii uu furmo la isku yimaado oo sidii ay dhacdo soo dhici jirtay ba aan hore aan usoo barannay Axmed iyo Saciid ay mar kale ka soo horjeestaan qodobada shirka ka soo baxa maxaa la gudboon madaxda dowladda dhexe madaxda dowladda ana kulli haddii aad weydin lahayd meesha ayada lagu xiraa lagu jeebeen lahaa labada jeelka loo taxabila both of them toos waa la xirayaa waa la xiri lahaa anay toos intii loo qabtay gudaha lagu tuuri lahaa kadib maxaa xigaya markaa beesha caalam kaaleha ku badbaadisa ma ciidankii qaranka oo amar la siiyey baa nin ajnabi aho mase amison ka socda mise cadaan oo safaarad ka socda intuu imaada hor istaagaya haddii hor istaaga hadda wixii ka qabsada isaga ikhtiyaar uu garan soomaali waa la garan waaday gartay sooma marka waxa waaye waa waraaba dowladnimada waa waraaba haddaad ka carartana wuu ku fiijin wuu ku cuni haddaad ku oradana wuu kaa carari Cabdulaahi Farmaajo fiiji cid kasta oo dhanba oo qarannimadii Soomaaliya ku jeesjeesayso ahaadaan ajnabi dibadda kalaga soo ka imaadeen ee ha ahaadaan kuwa camiil aho lagu adeeganhayo oo gudaha joogaan oo maaragtay lagu shaqaysanayo haddaad ceyrin weysa oo waraabe ceyri ahlan wasahlan madiidim ceyrin weydi ilaa in ceyrinkaan soomaaliya usoo baxay ilan saas may soomaaliya u baahantaa calaadeeg ma loo baahay waayahay qaranki soomaaliyeed ila meel uu joogo dhanba iyo shacabkii soomaaliyeed wuu israacsan yahay ummaddii soomaaliyeed ummaddii meel kasta ku nooleed maanta haddii aad cod ka qaada nairobi soomaalida ku nool oo kenyanke gobolka sagaashan isteed waxay la jiraan dowladda hadda meesha ka dhisan jibuuti haddii aad tagsi salmidi etoobiya haddii aad tagsi salmidi dibadda haddii aad tagsi salmidi marka afar siyaasiyiin oo tuuganimo iyo boob iyo wax inkaasoo kale intay meherad moodeen dowladnimo waa ka arkay daaqada yar oo wax lagu booba keliya waa in maarata laga tajo waa mahadsantahay gudoomi siyaasiyiinta qaar ee Jubbaland ka soo jeeda madaxweynaha dowladda waxaa la leeyahay labada sano ee ku meel gaarka ee Axmed la aqoonsaday isagoo aan la dooranin arrintaasaaba qalad ahayd markaasay ahayd Axmed in shaqo laga qabto oo markaa go'aan laga gaaro ma kuu muuqanaysa arrinta gudoomi walaahi waa horta waa la qaban rabay waa tilaabo waa laga qaadi lahaa tilaabo waliba maqsad laga qaadi
خلاص هاد بنت اللعب اللي قاعدة هاد مركي صور حق لين عرين صور مالي بده هاد هاد دروا قصب ان لا يقعد تلعبه وماشي اللي يقعد عايزة يا صور دورتي يا صور دورتي نكا كيني ما صور دورتي كيني معود بكل هاي دولت كيني معود كل صوماليا جبرا امارات صور دورتي امارات بكله ما دام رجل بدم ركن انجليزي سكانديفيا سكان كل او خيرات الصوماليا قاعد هين ما كله ما قودها الدون كانوا بدايين حاويان وان ديار اني هدا كل قبطان واح او دول ميغا لوغو هايو اني اسكا سو عداتي او غرب ساغا هي سي تركيا سي روسكا سي تشينا سي هدا كوما لا وي هاندا مودم غرب لغا راتسدو ودن كاسنا الشعبنا لغا خريو سي او دغدغ سي بدن قرن كعيدن كلا ديسو نيمان كاسو كلا لا سو قبطو اير لا ماري ابالكي اي مارتي او وهي سدو اي او دقن هيان او كلا او دقدو دم لا مرين لها هاغاك وا كوسو غبن واي وا كوسو غبغبين يا وحان ربا ما دام وقتي دورشده لا سو دافاي او ديسمبر اي اهيد خيلغي خيلهينتا غلاها شرعي دجينتي بارلمان كو كا فولينتنا 8 فبراير اهيد وحال ليهي سياسيين تقارو سياسه فلانقيه dalka amnigiisa laga shaqeeyo meelaha shabaab ay joogaan sida ugu dhaqsiyaha badan hadaba adiga tilmaamayso hal looga ciribtiro maamuladaana hal ogeysiyo in federaalka dowlad goboleedyada ay yihiin ismaamul dowlada federaalka hoos imaado amar aysan ka soo bixi karin laba sano gudahedna inta lagu qabto laba sano dowlad xukuumadan hada shaqeysa hal loogu daray baarlamaankan kadibna doorasho qof iyo cod oo nidaamsan oo amnigeeda iyo dalkii oo dhan dowlad ay gacanta ku haysa hal aado aragti noocaas ma ku muuqanaysa gudoomiye farax aragtidaas ya saliim ah halaal ah aqli iyo xikmad ku jirta si degdeg ah in ciidamadii tababarka meel kasta loo geeyay dib loogu soo celiyo wadanka ala shabaab looga tirtiro maxay ahayd wadanka gudihiisa shacabka Soomaaliyeed la gaarsiiyo xukunkii meel kasta oo dhanba amnigii oo hadda ay tahay Puntland oo dhanba qaranka la wareegto dowladda central ma samayn karo laba sano baad muddeenay tahay asna way in haddaba si degdeg ah loo way hay gudoomiye ku xigeenkii hore ee baarlamaanka dowladda Kenya siyaasi falanqeeyaha siyaasadda قدومي فارح عادي هذا نكون مدعي لنا يا أدب ما سنتين عادي أدب ما سنتين وهذاك أدب ما سنتين هاي قدومي فارح برامج كي جار كاها مريسي كي جار كاها قدومي فارح معلن أضلك كي يكون سوغن انت سايان كو أكالي نا شركة بري يو واحكا صبيح دونا يان كو قادة ديجي ني بطلان يجب لان واحا لغا فلان كرو ما لنت بري نقول سكو دوبنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته